Bismillahirrahmanirrahim. Asalka waxaan ku baranayna select accounting ka. Select accounting waxa ay ku saleysan tahay aragtida ah in waxa business ku leeyahay iyo waxa business ka lagu leeyahay ay isleegihiin. Waxa business ku leeyahay waxa loo yaqaan assets, han noqdeen guryo ama gawaari ama lacag ama agab kale sida computer. Halka waxa business ka lagu leeyahayna hadba ay ku xiran tahay qolada ku leh. Tusaale ahaan, businesska cidda wax deymisay haddii ay tahay dadkii aan wax ka soo qaadanay ee businesska ka baxsanaa, markaa deynta noocaas waxaa loo yaqaanaa liability. Laakiin businesska cidda wax deymisay wax ku leh haddii uu yahay milkiilihii businesskan lahaa, markaa waxaa loo yaqaanaa capital. Maxaa yeelay businesska iyo qofka iskale way kala duwan yihiin, waa in la kala saaro wey. Businessku waa waxaan ka soo qaadanaa shay gaarkiisa u taagan oo madax bannaan. Qofka kan milkiilaha marka uu lacagta gelinayo businesska waxaa ka dhigantaa inuu deemiyey, sababtoo ah businesska goortuu $1000 oo kale uu geliyo waxa uu rabaa $1000 waa maxay inuu u kordho uu faa'iido uu soo saaro. Sidaa gal waxay ka dhigan tahay $1000 inuu businesska deemiyey oo kale. Marka soo koobna, muxuu noqonayaa waxa businesska lagu leeyahay iyo waxa businesska uu leeyahay baa isla eg. Businesska wuxuu leeyahay waxa loo yaqaana assets, waxa lagu leeyahayna haddii ay cid kale wax ku leedahay liability waa loo yaqaanaa. Haddii isla qofkii milkiilaha ahaa ama maalgashiga sameeyey ku leeyahayna waxaa loo yaqaanaa capital. Marka halkan waxaan ka arkaynaa assets oo ah wixii businessku lahaa iyo waxaa isla eg labada tan oo laysku daray, sababta waxa businesska lagu leeyahay baa waxay ka kooban yihiin liability iyo capital. Waxaan leynaa marka assets waxay leegihiin capital balaas liability. Sidaawad waxaan aragnaa marka labada dhan dhinaca bidix iyo dhinaca miig waa maxay inay isla eg yihiin, waa sababta loo yiri accounting equation, waana accounting koidil isla egta uu ku shaqeeyo weye. Tusaale ahaan, haddii aad business bilowdo oo aad ku bilowdo waa maxay $2000 oo adigu jeebkaaga lacagtaada gaarka ah iyo $1000 oo soo qaadatay, markaa maxay noqonaysaa? Lacagtii lagu bilaabay waa $2000, maxaa yeelay $2000 qofkii milkiilahaaga geliyay. Halka waa maxay $1000 ay tahay lacag ay dadka kale nagu leeyihiin oo aan soo deysanay, waa liability. Liability wuxuu noqonayaa $1000. Assetsna maxaa lagu heli jiray marka? Assets waxaan soo barannay waxaa lagu heli jiray capitalka iyo liability oo la isku daro. Sidaa marka waxaan sameynaa si aan assetska u helno oo waxa businesska u leeyahay aan u helno, waxaan isku daraynaa $2000 iyo kunka, waxaa soo baxaya marka $3000. Businesska lacagta la geliyey waa $3000, $3000 waxaa ka kooban tahay $2000 oo qofkii milkiilaha ahaa u geliyey iyo $1000 oo deyna oo loo soo qaaday. Labadii dhinacna waa maxay way isla egyihiin. Isla egta accountiga waa soo baratay, waa assets waxay la egtahay liability iyo capitalka la isku daray. Haddii tusaale ahaan business ku bilowno gaari, gaarigaasoo qiimihiisu yahay $10000, gaariga marka waxaan ku dhahdaa businesska iskale haddee waxa businesskaasu leeyahay waa $10000. Marka $10000 ee gaariga ah sidee ku yimi? Qaabab badan buu ku iman karaa. Gaariga waxaa suurtagal ah inaad adugu jeebkaaga kasoo iibsatay ama gaariga adiga alahayd aad business ahaan u bedeshay. Sidaa markaas maxay noqonaysaa? Anagu adeegsanaynaa accounting equation. Assets businesska inta uu leeyahay waa maxay? Waa lacagtii la geliyey wey dhammaan. $10000 maan gelinna haddeer. Assets waa $10000. $10000 sidee ku yimi marka? Lacagta waa maxay jeebkeenna aan ku soo saarnay? Waa lacagtii jeebkeenna. Sidaa liability waa eber wey, deyn dad kale nagu male. Capitalkan waa maxay? Waa lacagtii milkiilaha u geliyey. Lacagta aan gelinayna waa $10000. Labadii dhinac haddeer way isla egyihiin, waa $10000 iyo eber lagu daray waa maxay? $10000. Waxaa suurtagal sidoo kale gaarigaas inaan deyn kusoo qaadanay $10000. Gaariga gebigiisa waa maxay? In deyn lagu soo iibiyey. Businesska lacag intee la eg baa la geliyey? $10000 baa la geliyey. Maxaa la shay walba lacag baan ubedeli doonaa monetary value. Haddeer $10000 waa wada liability, waa deyn dad kale aan kasoo qaadnay. Capital lacag jeebkeen aan kasoo saarnay ma jirin, sagad waa eber. Labadii dhinac haddeer way isla egyihiin. Waxaa suurtagala gaariga waa maxay inaan $7000 aan jeebkeenna kasoo saarnay oo lacagteenna ay ahayd $3000 waa maxay aan soo qaadanay deyn ahaan. Markaas maxay noqonaysaa isla egta equationka, isla egta accountingka? Assets waa lacagtii la geliyo guud ahaan, maxaan gelinay $7000 oo meela iyo $3000 oo meela, waa $10000 marka. $10000 kusee ku imanaya liability, deynta aan dad kale kasoo qaadnay waa $3000. Lacagtii annaga aan gelinay ee milkiilaha u geliyeyna waa $7000. Isku dar marka $3000 iyo $7000 waa $10000, labadii dhinac waa isla egyihiin. Marka halka waxaan kala soo baxaynaa accounting equationka mar walba waa maxay labada dhinac? Waa balance gareysayn, way isleegihiin, waana waxa la rabo weeye. Sida marka casharkan waxaan ku barannay accounting equation oo ah businesska waxa uu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay inay isleegihiin. Businesska wuxuu leeyahay assets baa loo yaqaanaa,
waxaa lagu leeyahay haddii ay dad kale ku leeyihiin liability weye, haddii isla qofkii milkiilaha ahaa uu lacagtaas uu businesska deymayna capital baa loo yaqaanaa, oo waa lacagtii lagu bilaabay businesska ee uu ku bilaabay qofkii milkiilaha ahaa. Si aad marka akoonto ay ku gasho waxaa noqonaysa assets equal liability plus capital. Waxaa xusid mudan, capital waxaa loo yaqaanaa equity waa la dhahaa sidoo kale. Wax yarbay ku kala duwan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanaa inay labaduba isla eg yihiin. Capital waa lacagtii lagu bilaabay qofka milkiilaha uu ku bilaabay. Equity waa xaqa uu leeyahay qofka milkiilaha uu ku leeyahay businesskan. Wabillaahi atawfiiq.